agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa shir jiraayay oo saaka ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu ku sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaadan doonto taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada bari ee Soomaaliland, isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi: tashi dheer kadib iyo falanqayn waxay isla garatay wasaaradda waxbarashadu in ay ka qayb qaadato abaaraha oo loo gubado dadka walaalaheeda ee maxaa ku dhahdaa reer miyiga ah ee xoolihii ka baxeen ee maanta naftooda khatar ku jirto, taasoo ah tii aynu awalba ku soo calaamaalay. Marka wasaaraddu maaha markii ugu horreysay ee ka qayb qaadato gurbadka abaaraha, waxaa jirtay abaartii dhoweyd ee ka dhacday gobollada galbeedka. Waa tii wasaaraddu ay ka qayb qaadatay ee dhammaan arday oo dhan, ardayda dugsiyada ama iskuulada, waa tii qaaraanka ay ururiyeen ee qaraankiina loo gudbiyey dadka walaalahooda, iyadoo loo sii marinayo guddiga abaaraha ee gurmadka ku jira. Maantana sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay go'aan ku gaadhay in dhammaan dugsiyada, maxaa ku dhahdaa, hadday noqdaan kuwa hoose iyo dhexe, kuwa sare, jaamacadaha, in dhammaan ardaydu ay qaaraan iska ururiyaan oo degdeg ay walaaladood u gaarsiiyaan. Waxaan hadda akhriyay marka wareegtadii wasiirku soo saaray ujeeddo ka qaybgalka taakulaynta abaaraha ee ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada. Muhan ayaa ii marwooyey sida ay loo socono dalkeenna qayb ka mid a ayay la soo daraystay xaalad adag oo roob la-aantu keentay, ahna abaar adag. Haddaba iyadoo aynu ilaahay ka baryayno mar walba inuu inaga saaro dhibtani, waxaa laga maarmaan noqotay gurmad qaran oo taakulaynta abaaraha in lagu dhaqaaqo. sidaas darteed bahda waxbarashadu waxay xilkasnimo waxay si xilkasnimo ku jirto ula qaybgelaysaa hawshan gurmadka ah. Waxbarashada sare, tana hoose dhexe ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba waxay taakooda isugu keeni doonaan hal meel, waxaana taakoodaasi bil kasta loo gudbin doonaa guddiga qaran ee taakooda abaarta. Wasaaradduna waxay ku wareejin doontaa xisaabta furan ee guddiga. Waxaa sidaas loo yeelayaa in xoog midaysan oo wadajir leh, xisaabna leh, lagu soo ururiyo qaraanka taakulada oo socon doona muddo saddex bilood ah. Muddadaas saddex biloodna waa bisha November aynu ku jirno, December iyo January oo sanadka dambe soo socday 2017. Sidaasi awgeedna wasaaraddu markay tashi yeelatay waxay go'aamisay in la bixiyo lacag dhan $1 bishi muddadaas saddex bilooda tan bisha aynu ku jirno, bisha December ee soo socota iyo bisha ugu horeysa sanadka 2017, in bil kasta arday kasta uu bixiyo $1. Mukhtaar Cabdifataax Sheekh Xareed, Televishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.